السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كسو هذا موضوع مهم أو زائد ومهمة موضوع ما توحى كوكر فين دونا كعضون كعرضة بالكبل لومي جامعة واوين أدوك كويالا إيوه تطوضي أكتوبر لودك صدح إلى وطنكي أدوك سوسكو بدري ما توحى نمرتيا ولكن عبد العزيز أو نوفا لغين دونا موضوع عن فلسطين يدباتنا لغوهايو كسو جو فغارو aad iyo aad ugu dhowahay walaalkay Go Fagaro masha Allah kacdoonka yani taariikh ahaan Falastiin yani dadweyne in badan waxa ku buraarigeen dagaalkii Gaza oo dhacay 7 Oktoobar sanadkii hadda dhamaaday 2023 dad badan Falastiin magaceeda yani heer waxa la gaariyaa dadka inta gaar yani aan taariikhda wax ka akhrin yani inay ilowaan laakiin waxay xasuusisay yani dagaalkan oo يعني 7 أكتوبر داي وتاريخ فلسطين لنا سعيدي وهو بدلين حتى واحد كلام مركل لابتو يعني التاريخ ده رجال قلبات كمروا البيان كشجعان وهاي يكون قرابتان إن حقوق الإنسان إنه يعني إنه يجرى freedom of speech يعني هذا الكهورته يعني أنت دن واحد خد كساري دجال كان 7 بلاد سعودي مركوا يعني تاريخ دير فلانجان تندنا أنو جون وأنا كده هاي جو فقار وما صدق هاي ولك عبد العزيز waxaa la oran karayaa kadib 7 Oktoobar international lawgii toos u burburay muxuu burburay waa jaamacada professoradii inta ay maxay u soo jeesteen waxaan dhigay oo waxaan dadka u sheegi jiray oo ardayda ba jiray maxay u soo jeesteen in waxay ma shaqeynayso UNT 22 ay ka soo jeesteen ballo macnaba waa iska fududahay qofka waxa la qofkii guuleystay mar walba isaga qaanuunka dhigay shalay waxa qoray isla reer galbeedkii markay ku guuleysteen dagaalka labaad adduunka 1945 tusaalahan hadda marka aan kala oo yar gadaal u fiirin hata hay'adan qaramada midoobay oo kun yani 193 wadan ku midaysan yihiin marka laga soo reebo yani Falastiinta iyada waxa la aasaasay waa 1945 laba sano bacdigeeda waxa gacanta lagu dhigay hindidan dugaagta ah yani muslimiintii oo Kashmir kadib sanad bacdigeeda 48 waxa Falastiin la keenay Israa'iil oo waxa 1948 Israa'iil nimanka mujrimiinta daalimiinta ilaa hadda maanta adduunka wax walba sameynayaan aroor wax walba baabi'inayaan taageerada ka haysta dhanka galbeedka waa 3 sano bacdigeeda hay'adan xuquuqul insaanka u dooda aasaskeeda bacdigeeda 3 sano bacdigeeda Falastiin la qabsaday labadan wad dawladda islaamka saan la yeelay hay'adan kama hadleen waa taariikhda ugu daran hay'adan ay leedahay waa mid saddexaad waa 49kii China waa wadankan Shiinaha oo wadanka konfashistiga diin aan lahayn muslimiinta Turkmenistan gacanta ku dhigay ma jirto meel hay'adan xuquuq ugu dood marka hataa ka hadlayna xuquuq aan dhaanaba waxa sagleen ogaanayna inaan ku jirin ba anaka dadka laga hadlayo caalam islaamka ku mitir سؤال كله أرداد يو بروفيسورة ده رجالباتك ما هي يعني أوكي أنا يعني غزي يو برنامج كان وهذلين سيدها أسباب وذا كان أرداد وحلليه هاي وأنت وبدن كمظاهرات ده يعني تاجرت فلسطين ده كان ودت كبرتوا هجامين لها يعني ودم ذوذ أرداد إنه ود أجليد قدام بيه أو بدل لها ده كمان تهلك هاي marka waxay baranayaan siyaasadii waxay baranayaan critical thinking yani in fikirka la naqdiyo nimantaan meediyadooda galbeedka yani way difaaceen oo wax walba way sheegayaan waa hadii cadaan darbigan yahay iyaga madow hadii ku dhaan waa madow saas u qaado taasa keentay professoradii ardayda inay ka doodaan taasa keentay baleen oo yani insaan oo kala diin ah ay taageeraan Falastiin waxa meesha ka socdana wax loo dul qaadan kara maahan inay dhahan taasa keentay وما صدقها ولكن عبد العزيز وحال هذا 7 أكتوبر wuxuu noqday dagaalkii si fiican tusiyay waxay tahay gumaysahan Israa'iil wuxuu yahay bal manoo si fiican bal dib u dhaqo taariikhda ma noqon karaysaa si aan si fiican isku fahanno sababtoo ah in badan dadka ardayda kamid ah waxay ka xasuustaan 7 Oktoobar bay ka taariikhda yaqaanin dib ma noo xasuusanaysa dhibaatadii dhaxmartay Falastiin iyo Israa'iil si fiican u fahanno mawduuceena aan ku falaqeynayno kacdoonkan ardayda socda ee ka soo dhawriyay jaamacadaha waaweyn iyo professor waaweyn ee ka cayaan ee la xirxirayo bal dib loogu noqoba waa zaid aad u mahadsan tahay walaalkay Go Fagaro barnaamijka yani dagaalkan Gaza
oo hadda socdo dadka yani laleeyahay maanta yani hindhaha adduunka dhan waxay hayaan Gaza Rafa yani dagaalkan ma ahan mid maanta soo bilowday nimantan reer galbeedka haddaa fiiriso yani the Wall Street Journal ka soo baxa Mareykanka ta Ingiriiska ka soo baxda yani economicista haddaa fiiriso yani dhammaantooda Intercept waxay qorayaan يعني hal mar ma dareemaysa dadka dhulkaas lahaa hadda waxay ku leeyihiin waa dagaalka u dhaxeeya Hamas iyo Israa'iil yani ma dhahayaan dagaalka u dhaxeeya Falastiin iyo Israa'iil aragtida meesha ku jirto waxay tahay waa Hamas yani waa Hamas goorma la aasaasay su'aasha markaa fiirino Hamas waxa la aasaasay maalinta Israa'iil dhulkan qabsatay Israa'iil goorma dhulkan la keenay madaxweynihii ugu horeeyay Ben Gurion waa 1949 la keenay Nakba lagu magacaabo Falastiiniinta Nakba ay dhahaan Ingiriiskana catastrophe waxay ku sameeyeen yani daarad dhisnaa inay imaadeen wax walba burburiyeen way banaasteen Israa'iil waxa uu qoran tahay maalinta hurriyadda Israa'iil waa maalintii dageen waa taariikhdaas maalinta mudowada u tahay yani Falastiiniinta Israa'iil isla maalintaas waxay tahay maalinta Israa'iil la aasaasay ee hurriyadooda dadkaas maalintaas waxay ku imaadeen Soomaalidu waxay dhahdaa hal boole ee nirig xalaal ah ma dhasho qofku mar hore baad dulmi ku imaaday Ibn Khaldun wuxuu dhahaa ad-dulm idaa daama damar والعدل إذا دام عمر دول بقى مركز تو جوكتي هاي يعني وبابين عدالة هذا جوكتي نغتنا بني آدم كوا عمره ما لنتي إمادين وحي سميين وكاتستروفي نكبة وحي بابيين فلسطينيين كل كودك إريين داروه الدقين كل كي لسمان وتي والوغا فلسطين وحا لا أساسي وننك أساسي والشيخ محمد الشيخ أحمد ياسين حماس ننك أساسي حماس ننك أساسي إله كفره فتح الله لسانك يعني نينك أساسي أوركان ورالكي جو فقارو يعني وحو أساسي أفرطن سنة بعد كده يعني وحا لا أساسي كون سغال بول سيديسين تضبطي أوركان لا أساسي markay hadlayaan waxay u super bardhigayaan yani inay adownimada jirta ay tahay Hamas Israa'iil laakiin meesha waxa laga saarayaa intan taariikh dhacday dagaalada Israa'iil dhaxmar waxa lagu sheegay inay 6 dagaal ay yihiin ugu waaweyn yihiin waa dagaalka waqtigaas oo Israa'iil ku meesha lagu dajiyo 1948 dhacay oo dagaalka Carabta ay ugu yeereen Israa'iil oo galad dagaalka kaliya Falastiin iyaga dhulka ka saarana oo dhacay dagaalka labaad kaas wuxuu dhacay 1948 kan labaad waxa la lahaa dagaalkii 6 maalmood waxa lagu qoray 6 isbuucada dhacay waa dagaalkii dhaxmaray Masaarida iyo Jordan iyo Syria oo Israa'iil qaadeen 1967 dagaalka saddexaad waa kii Masaarida iyo Suuriya dhulkii laga qabsaday dagaalkaas hore ay ku weerareen oo Israa'iil yooma kabuur maalin ay yaqaanaan maalin iyaga yani maalin oo iyada ixtiraamaan maalin holiday oo farxad ay sharfaan lagu qaaday 1973 dagaalka afraad oo Israa'iil gashay waa kii yan waxa la intifaadadii koowaad waxa uu dhacay 1987 ilaa 1993 saasoo kale intifaadadii labaad waxay dhacday 2000 ilaa 2005 waxa dhacday dagaaladii Gaza dagaalada Gaza marka tira ma lahan oo 2008 waa dhacay 2009 wuu dhacay 2012 waa dhacay 2014 kan 2014 ugu dagaal badnaa 6 bilyan lagu dhisay burburka Gaza dagaalka kale 2021 dhacay oo kii Sayf al-Quds loo bixiyay oo Yahya Sinwar ka hadlay marka intan dagaal dhacay laguma sheegayo waxa kale lagu sheegaa kan sababta kan wuxuu kaga saameyn badan yahay inta dhacday waxa jir dagaal kale aan sheegin oo dhacay isna Hizbullah nimantan lagu magacaabo oo ninka Xasan Nasrallah hogaamiye laakiin marka si fiican loo fiiriyo Hizbullah ma Hizbullah waxay dhahan kuwan suurada Hizbullah soo baabi'i markay fiiriyaan isu dulmay Xasan Nasr ay dhahan Xasan Kristan anaka wuxuu yahay Ilaahay nagoog laakiin inta ku sameeyay iyagu waxay dhahan Hizbullah ma dhahan Hizbullah ay dhahan waa Laat Uzza waa waxay ku tilmaamaan Hizbiga sanamka ay dhahan kaas isna 34 maalmood socday oo hogaa dagaal dhaxmaray laakiin dagaal kan kaga gadisan Israa'iil bi taariikh ma galay dadka khubarada ah oo hadda ninkan mataqaana oo maqaayadka oo askariga falanqeeyaha oo Gaza oo badana Al Jazeera lagu martaqaado Liba Fays ad-Duwari wuxuu dhahay inta dagaal Israa'iil ay gashay wiligeedba ma dhayn dagaal intaan gaaray waxa jirta qaa'ida u qoray ninka Israa'iil hogaaminaya madaxda ugu horeeyay Ben Gurion ninka elboorkooda loogu magdaray oo dhahay dagaalka ay galaysaan waqtigiisa ha koobanaado qofka aad la dagaalamaysan yani miisankiisa dhumiya yani waxay sameynayaan dagaal waqti gaaban oo qofka aanan kabsan karin
sida masaarida lagu qabsaday saas ay ahayd dagaalkan waqtigiis waa la goobaa mataqaana qofka lala dagaalamayna wax la gaarsiin wax uu ka qabsan karin dagaal uu gali karina la gaarsiina marka taas dagaaladaas hore uga shaqayn jireen laakiin Xamaas waxay ku guuleystay in dagaalka gaarsiiso 8 bilood maanta dagaalkan dagaalihiisa bilowga sanadkan yani dagaalo waxa ka baabaan oo imaan doona waxa lagu tilmaamaa yani 210 shekel yani waxa lagu gaas 56 bilyan Israa'iil gashay sanadkan bilowgiis 56 bilyan taas keentay waa wasiirkii arrimaha dibadda Mareykanka inuu imaado Gaza waa meel yaro kooban waa garanay inta magaalo ku yaalo iyada dhan isku weerkeeda waa 360 waaye haddana waxay gaarsiisay dhigbax dagaal غير caadi marka dagaalkan dadku waxay leeyihiin khubarada oo falanqeeya kuwa dagaalahan falanqeeya waxa jira barnaamij the count cost ee dhan Israel isbuuc la soo baxa Israel ma aan dhaho Al Jazeera ka soo baxa kulligood waxay sheegeen Israel dagaalkii ugu horeeyay oo ugu dheeraa iyada gasho oo xaqiiqi ah oo lafaha la iskala baxo oo ay ku dhigbaxday inuu ka yahay saasaana keentay inuu kan tarmo وما استطاع عبد العزيز وارون ديالك 7 أكتوبر لو استحلاتكي وحو قاوبيي إسرائيل كل شيء حو وين تهي أو ليدهي wax ka celiya waxa hubka ka celiya balka waa Iron Dome ka celiya maxaa la oran karayaa bitaanka ku faaneysay waadigii garan ninka commentaire ee kubida ka hadla sidoo hadla adigu soo hadlay dhac wixii lagu faanayay wixii lagu sheekinay ina lagu Azan Shawali oo ka ina si fiican waqtiyaal lagu kala jabiyay marka ma la oran karayaa nacam dagaalkan dagaalka ugu dambeeyay ka socda inuu soo gabagabeyn doono Israa'iil dagaalkan sax waa la dhihi karaa dagaalkan horta wuxuu bilaabay wixii maanta ka dambeeyay wax Israa'iil dhahay inuu jirino waa saldhig Mareykanka uu leeyahay bariga dhex ku yaala inay tahay horta cadeey dagaalkan dadka khubarada ah falanqeeya waxay dhaheen haddii awoodda isu dhignaan lahayd Xamaas waxay ka qadeyn lahayd Allah maalintii labaad Tel Aviv يعني maalintii 7 October 8 October Tel Aviv waa haysan lahayd Allah haddii awoodda wasiin dagaal isu sinaan lahayd waxyaabo la leeyahay yahay dagaalkan ilaa hadda la leeyahay yahay waxa daraasay dagaalkan Kuuriyada Koonfureed iyadoo ka cabsanaysa Kuuriyada Waqooyi waxay dhacday laga yaabaa inuu Kim Jong Un nagu soo weeraray shaxda ay ku weerartay Xamaas yani Israa'iil marka waxay noqotay maanta wax la qorto ruush wuxuu ballan qaaday in ardayda jaamacadka ugu dara haddii sheekada run noqotay xaqiiq noqotay isna wuxuu dhahay waa qora isagoo ku xumeynaya reer galbeed yani dagaalkan soo dhacay waxaan tagtig adduunka ku cusub waana mustaxiil waaye yani qof diyaar aanan qabin mataqaana baarashood inuu isku soo raaco hub soo qaaday geesinimo furun xare military iidan inuu ul ir ka soo galo isla iidankii dhan madaxa ka toogto haddana rahaayin 250 qabsado ujeedadana ay tahay dadka iga haysatay ee kan kuwan waa ku siinaya يعني dadku waxay leeyahay geesinimada nimanka awood hortaali si ula dhaqmeen Iron Dome-ka oo yani aqbal xadiidi oo hubada difaacdo oo Israa'iil Xamaas way fashilisay ay ku fashilisay konton sawaariga ku tuurtay kontonkii in yar oo qabtay hubada ku bixi laakiin waxyaabo la yaab kale oo Iron Dome-ka u soo laabanayna Iran maalin dhaweed bishii afraad waxyaabo ceebta fadaahada dhacay Xamaas waxay tuurtay konton waxayna saameyn ku yeelatay dil dad badan wax kaga gaarisay laakiin Iran waxay tuurtay 300 oo madax sawaarig oo hada kuwa Xamaas watini oo kuwa yar waay kuwa ka awood badan tuurtay hadana hal qof kuma dhiman adduunku waxa la yaabin yahay Iran waxa u sameysay dadku waxay dhayn Iran waa la qabtay oo hubkeeda laakiin dadku waxyaabaha la yaab kale oo dadka Iran waxay ka rabtay dagaalkaas laba asbaabood oo ah kuwa inay wadamada muslimiinta kaga diyaarsato inay wadan muslim difaacayo oo Falastiin difaac inay tahay tan labaadna Iran iyada bisheegaysa inta hubkeeda soo socday 6 saacadood soo socda saasoo kale hadana waxay dugaysay Saharaha Naqab marka dad badan waxay leeyihiin Israa'iil intaan aglaga saleemka ma ogola yani magaalooyin la degan yahay intaas lagu tuuri waxna kama dhiman marka taas labada dhinac marka loo soo fiiriyo dagaalka Falastiin Xamaas dhabka aha kuwaas dhabka ma waa maasatay waxa la oran karaa dagaalkan Falastiin wuxuu dhaafay xuduudii Carabta wuxuu u gudbay xuduud caalamiyeed sababtoo ah iminka waxa ka dhidhiyaysa wadanka loo yaqaan South Africa oo le waxa ka dhacay meeshay wax daqiiq caadi ah oo waa taymatay maxkamadda caalamiga soo keento way maxaa ka dhaxeeya Falastiin iyo South Africa isku dhawo oo wadamada gaalaad oo ku badan way maxaa ka dhaxay waxay ugu gubanaysaa inta badan waxay wadamada Soomaaliya ay ku aaminsan yihiin tan oo sharax South Africaanka waligooda dad waxay ka gadisan yihiin waa dad
dulmiga ka sameyn yihiin oo labada South Africaanka niman cadaana joogo in badan waa racist lagu sameeyay oo midabta goor badan la noolaayeen Nelson Mandela madaxweynahoodii hore ilaa inta xabsi ku jiray xitaa wariyaasha maanta Ingiriiska jooga waxa ku tilmaami jiray yani argagixisa isagoo wadankiisu dagaalamaya yani freedom fighter waxyaaba ceebta waxa kamid ah yani nimanka reer galbeedka askartooda idda la dagaalamayso meediyadooda wax walba way taageerayaan askartooda waa kumaanda idda ka horjeedana waa askartooda argagixisa yani mustalaha argagixisa waxa la isticmaalay ereyga yani 1948 waxay ka horeeyay mukharrib Allah spoiler qofkan waa rabshado waa bacda dagaaladii Gaza iyo dagaaladii Iraq iyo kii Afghanistan marka la isku daray waxay dhahaan waa terrorist haddii qofka muslim yahay xabad qaado ama wax qofkii wax lagu rido ridfiil uu sameeyo revenue-da qofka caadiga ah haddii wax lagu dhufto waa inuu wax sameeyo reaction kiisa argagaxiso isaga marka nimantaas waxyaabaha kaga gadisan yihiin oo ku taageereen madaxweynahoodii dulmiga ka dhiidiyay wuxuu dhahay anaka xorriyadeena ma dhamaystirna ilaa Falastiin xorriyadeeda hesho sababta uu dhahay waxa kamid ah isaga wuxuu ka doodayay apartheid state yani niman cadaan in wadanka iska la haadaan kuwa kale adoomo noqdaan waxa maanta Falastiin ka socdana Israa'iil waxay rabtaa in dhulkan Falastiin oo gacanta ku dhigto dadka waxay dhahaan Falastiin waxay rabtaa Israa'iil ku buraawar xuduudeeda inay noqoto inta Turki Lebanon dhulkan Suuriya dhulkan Iraq gacanta lagu dhigay rabtaa Israa'iil marka waxay ka dhigayaan sababta ugu dhigayaan saas waa ruusi fiican baa sheegtay oo waxa ka dhaxeeya maadaama la soo gumeystay oo gumeysku adka talabaad wuxuu oran jiray ninkii Nelson Mandela wuxuu oran jiray inta ay ku jirto gumeysi xoo Falastiin annagu gumeysmay wali xorriyada ma dhamaystirin marka inta aabihi loogu magac daray imka la xuso aabaha nabadda loogu magacaabo Nelson Mandela xagga ka kana iidee ka keenay oo u dooday ee meesha ka doodaya imika waxa ku dartay Falastiin Spain oo inatri waxa ka qayb galaya inay la aqoonsado Falastiin haddaba in waxa batay in Falastiin la aqoonsado dagaalka dib waxa batay isweydiin badan iska dagaalku wuxuu qasbay dad badan in soo muslimaan bal ka waranba waxyaaba liyaab kale walaalkeeyo goofagaaro waxyaaba liyaab kale dagaalkan uu cadeey waxa kamid ah horta inta dadka ku islaameen taasiirka sabarka Falastiiniyiinta oo soo laabanayna waxyaaba liyaab kale dagaalkan intuusan dhicin ka hor waxa laga doodayay Falastiiniyiinta marka qorto Google-ha ku qorto maxay hirtaan kelimada Ingiriiska what do they wear the terrorists hadda dhahdo yani ku argagixisada maxay hirtaan marka dhahdo yani Google-ga argagixisada dhahan calanka amaamada Falastiin madax ku hirta soo baxay Google-ga waxa soo baxay waa hariira kala lahayd yani argagixisada aad ay u qabeen dagaalka markuu dhaw waxa cadeeyay calanka Falastiin lagu mataagi jiray adduunku calanka argagixisinta loo yaqaan waxa uu gaaray adduunka dal yani dal kasto gaaray oo Ingiriiska meel walba la maray gaal muslim atheist nan yani qof kasto yani mulhid wax walba calankii wuu qaaday si bini aadanimo dadkan sababta loo qaaday maxay tahay waxa loo qaaday dadkan dulqaadkooda sabarkooda geesinimadooda dulmi intaan ku socdo soo dagaalamay islaamada dadka islaamay oo ku islaamay Falastiiniyiinta waxay arkeen dad la duqeynaya haddana iska socdo diyaarad duqeynaysa waxyaaba la yaab kale dad aruura diyaaradii duqeynaysa korkooda wareegaysa iyagana iska sheekaysanayaan waxay leeyihiin tii nacaladaysanaanta korkeena marayna yani dadku waxay dhahaan hadda waxa lagu kaftamaa oo hashtag wax walba jeyna lagu soo sameeyay laakiin marka laga reebo geesinimada oo Falastiin lagu sameeyay dadka saas ah ka wuxuu muujiyay wararka dagaalkii 7 Oktoobar geesinimada ay leeyihiin reer Falastiin adduunka oo qarsaneed oo adduunka u soo bandhigeen kadib waxay qaawiyeen Itaalkii iyo quwadii ay dhalonka ay haysatay Falastiin haddaba waxa Israa'iil iron ka Israa'iil hadda soo waxa weyn ama daba ay xagga ka soo xigtay Gaza horta bal noo macna bal geographiga ama ay ku fadhido Gaza ku fadhido iyo qaybta kale xagga shaqeynta west bank inta badan kuma yaqaanin oo inta soo ma yaqaan ba xoog active oo dynamic oo dhaqaaqo bal si fiican looga macna bal kaartiga waa sax maapka ay ku labada horta Falastiin cadada population ka tiradooda marka la isku daray labada dhinac waxay tahay 5 milyan waaye dadka ka baxay oo wadamo kale aaday iyo inta laga dilay marka 5 milyan waaye laakiin 5 milyan oo ciisaysan oo sharafaysan waaye إسرائيل كان نمتان مجرمين يعني ولا لا مسلمين ولا لا فلسطين سان يعني يجينا 9 مليون واحد قابتاس دانت قلبات محمود عباس كمدحوين لو مدحوين يعني مغار صار إسرائيل أي ده هذا هو إذن أوصل ميسو إذا مدة طفنا وتان أمود يعني دقحانه وحبا عن الترين
qaybtan waa la kala gooyey oo yaa iscaawina loo kala gooyey oo ujeedadu waa dhaxdooda la kala diray deegaan Israa'iil laga dhigay qaybtaasna si loo hiro sababta qofka haddii hal meelood isla joogo qofka aad dagaal ku hayso sida caadiga qofkaas inuu tashto awoodiisa waa ku saameynaysaa Israa'iil hadda 2 milyan asaan u dhibaysa 3 milyan dhankaas jirta hadday isku jiraan labadan arrintan kuwa galbeedka jira iyo kuwa Gaza joog hadday isku jiraan yani hal meel isla joogo Israa'iil dhib badan ku ahaan leed inay gumaysto waxay sameysay yani waa hadii yani Israa'iil waa adag weyn way kala goysay kuwaasna madaxweynaha u sameysay kuwan inay dagdagaagana waxa keentay waa ninkii ay dhaayeen oo ururkan aasaasay Sheikh Ahmed Yasin ninkay ugu daray ayuu ahaa Sheikh Yasin ballo maada Sheikh Ahmed Yasin waa nin كبير مثقف أغنيها إنها وجامعات دمين جامعة عين الشمس مصر كبيرة لكن سجوا أنا دمين كصلابتي وجامعة إسلامية متغنى غزة كتالة يعني أوركان كأساسي صوته أساسنا قبيجي واحد بعدين أو أخري المتنبي ولها أنا الغريق فما خوفي من البلل يودا يعني ومتكد بيها كجر أنا جواي يعني أبصد أنك قبل أنا يعني ديركي قوية ما حيت عيوده يعني أنا أرورتي للدلة أنا دجالة اللي هستا أنا دولكي اللي هستا يعني أنت أبسط عن كذا ما حيت وأنا دجالة وأنا إنك كلمة ده إسرائيل كي يابتي مركو أساسا يوركان أساس هو قفني بيا كوجلا سيسكنا بيا أساس كي لا أنا داري الدنيا اللي تاجين هاي جورجي اللي جوجا حبت أفكر اللي قلنا إن أنا دجالة مو أنا لما شفت ربط عن بنته دي كرا برافو markuu kalimadan dhahay Israa'iil zaid oo falanqeysay ururkana aasaasay ururkan xubkii ugu horeeyay Hamas sameeysto waxay hesho gacanteeda galo waxay ahayd waxa ka caawiyay injineer Yahya Ayash waxaana lagu dilay Gaza oo duqeen yani jaajusin nimanka Israa'iil u shaqeeya oo Falastiin ay sameeyeen laakiin Falastiiniinta urur badan ay leedahay ururkii hore oo Oslo heshiisku ku galay oo hogaaminaya Yasser Arafat ururkaas وهشيس لها إسرائيل يعني إن بدن أو لسمينا عين غزة إني معمولانا الربان لكن كان وحكومة جديسنا أو فلسطين تا حماس تا وحكومة جديسنا أركتوا ضد وإن من تان لابد جورب لكو بحال وإن لكلا بحال الولاء والبراء من تان أنا كاسمك قاعدين كربا من تان لكن هو كويستا وإن أنا لكن سجونه أقولونه يعني كوب كلا أسكر واحد كده حدرتي إسرائيليين غزة جوكت لكن ما أنت حماس غزة سوق شيء سياسة هن لمن سان لود دي ده سياسة ده كقول يسلين طبعا تدبدي أو كنت طبعا تدبدي سياسة ديمقراطية رجالات كشكتان أو دور شيء كقول يستوي يحيى السنوار جروب كيسيو إسماعيل هنية ده كان واحد كقول يستوي سياسة سيستم كي كقول يستوي ولا تاجري لكن من تان ما وقلا مركا تذكره وحيابها أسويدين تلو حاكم ده نمن تان لحب سدح بقول لحدن كيلومتر ولا دقيقين dadka waxay leeyihiin maxaa dagaalka ku qasbay dad juhala aan taariikh wax ka akhrin in badan liita waxay dhahaan hadii Hamas dagaalkan aanan qaadi lahayn intaan qasaaraha ma dhiman lahayn oo yaani 35,000 oo maanta dhimatay daaraan saan loo burburiyay dagaalkan ilaa hadda socda intaan ma dheelaan dad dhaaya jir laakiin su'aasha isweydiinta la waxa tahay qofka isaga dhanba 17 sano meel uu ka baxay laga xirxiray raashin inta soo galay kulliga wuxuu cunay yaaya yara Israa'iil abres jidka ka soo galaan la abirayo meel uu ka baxay jirin yaani waxay dhahaan dadka kuwa Ingiriiska waxay dhahaan pressure cooker yaani kuwa cadaadiska yaani karkariya maalin waa kii la kacay waay ninka aad intaan 17 sano aad hawada ka qarisay xirxirtay waxaas ku sameysay waa inuu maalin dhaqaaga nimantan way diyaarinayaan barnaamijkan ujeedadooduna waxay ahayd in madax laga haysto ku soo qabsadaan waana fuliyeen dad badan ay qabsadeen dadka raayinka ay haystaan hostageka inay dilaan ma rabeen waayo dadkii ay deeyeen baa la arkay oo faraxsanayeen ujeedadoodu waa in ay ku kala bedelaan madaxdii laga haystay وارن صح بعزيز وقول سيهاي ما لون كره يا إمي كحريك بحيانا حما غزة يا تركيا وكوكو في عمل لون كره طلبات رول كا محكوك عيارة إنه قبض تركيا إنه حقيقي بس علمي جهة ودنا كره كمصري المسلمين تام حكون كره walaalkeeyow goofagaaro waxyaabaha cajiibka ee liyaabka leh horta dagaalkan wuxuu na tusay ka muslimiin ahaan tanabbu'aadkii rasuulka sallallahu alayhi wasallam yani
wadamada muslimiinta kii caaway maanta yani Gaza caaway horta Erdogan wuxuu kaga wanaagsan yahay maanta wadankiisa wadan Almaani oo badan dadkiisa in badan yani diinta Carabida hooga Carabta lagu diray yani burburkii dawladii Uthmaaniyiinta dhaxdaan dadkan Turkida oo degan Anatolia oo loo yaqaan Aasiyada Sughra Aasiyada yar oo ilaa dhulkan degan yani dadkan waxa lagu beeray cadaawanimo Carabta iyo uqdad Carabta dawladiina iyada baabis inta ugu badan qofka Turkiga ku nool dawladda ay xisbigan waa ka arkaysa yani media iyo Hamas ka hadlayaan dad aqoon-yahana jaamacad dhiganayo ka hadlayaan laakiin dadka yani mugis 85 milyan laga hadlaa idda hadlaysa idda aan ka warqabina ka badan marka taas waxa keenaysa dadka Carabta waxa looga dhigay adoon dad gaar ah waxa hadlayaan marka aragto waxa ku leeyahay kuwii dhulkooda gatay waay iyaga ka gatay reer galbeed dad aaminsan marka Erdogan waxyaabaha uu noolay waxa kamid ah koow walaalnimada horta ka dhaxayso dhulkii dawladda Uthmaaniyiinta maamulid jirtay Abdulhamid dhulkii uu Abdulhamid Thani kii labaad maamuli jiray oo ada Husaynkii oo Saudi joogay dhulkii Ingiriiska ku wareejiyay inuu yahay uu cadeeyay waxyaabaha uu ku taageeray waxa kamid ah ilaa darad markuu hadlayo 1000 qof oo xisbiga Hamas kamid ah ayaa waxa lagu daaweynaa Turkiga oo ururka ka tirsan dagaalamayo active-ka Erdogan waxyaabaha uu ka caawiyo waxa kamid ah iyadoo adduunka dhan argagaxo loo yaqaan inuu istaagay niman xorriyad u dagaalamay inuu dhahay waxyaabaha uu ka hor ka dagaalamay waxa kamid ah ninkii ugu horeeyay raashin geey isku day oo mataqaana 3 diyaarad geey qaybta Masar oo dadkan waxa loo gelinaa laakiin dibka jira waxay tahay wadamada muslimiinta si kale marka loo fiiriyo waxaana tusay dagaalkan in anaka garbadoobannahay dadka aqoon ahaan loo garbadoobay waxaana meesha ka soo baxday hadiiska rasuulka sallallahu alayhi wasallam oo ahaa يعني تنبؤات رسولك يعني الدونك يوشكو رسولك هو حديث ورينا ثوبان هو داي يوشك الأمم أن تداعى عليكم كما تداعى الأكلة إلى قسعتها عليها إن أممك أمضها أي إذن اسكو كين وعان اسكو ييران صدق وفك راشنك حل ويالكعونا اسكو ييران راشن كان عونين عمل مركاسة وهو ده وتنبؤات كل أفر بول رسولك ها ويعني ها وهو ده رسولك قال ماذا وهو ده ومن قلة النحل يومئذ ما أنت رسولك إلى يعني يران أن يرنا هيمية وحص ضايع رسولك ما هو ده وهو ده بل لا ده بل أنتم يومئذ كثر وبدنتين ولكنكم غثاء كغثاء السيل واحد تنسي دات هورت أود من هذا سامع من هذا يعني ما أنت مركع في حديث كان رسولك صلى الله عليه وسلم عنك وسلم رسولك أفر بول تنبؤات كل ما أنت مجرت واجرتها يعني ما أنت ضد كان دارت له سان ليالاي رسولك قبل يعني ما وحو قبل أو هذا الكيس قبل وهو داي ما أنت سوى بدنتين ورسولك هو داي لكن واحد تنسي دات هورتي دات هور سامن مالهان بيها ماشي أي كبحانة كبحذا عشانك يعني ووحدة نفعا لهن يعني مسلمين ده ما طيب لهن طيب مالهان يعني مسلم كحقيقة كذا ماشي كبحث رسولك وحو ده ولا ينزعن الله من صدور عدوكم المهابة منكم يعني وحا إلهك لابتو ذا كسارة كوبا عدوكينا يعني إن إذن كهي بيستان إذن كعبسدان قفك كاما عبسناي عدوكا هو بيسانا كاما عبسناي ما أنتو حق قصدك ده لقى ما عبسدوا وحوال بلا سمينه يددك مسلمين وهو ده رسولك ولا يقذفن الله في قلوبكم الوهن قلبي إنه وحا لغو طورو وهن ولا فسري وهو ده صحابة ويأجهن أريدا وفانسين وحيدا يا رسول الله وما الوهن حيث هاي وهن عجزك إنه لغو طورو قال وهو ده رسولك صلى الله عليه وسلم حب الدنيا وكراهية الموت حديثك هاوري أبو داود وهو ده واحد جعلانيسين الدنيا ده وحين نعيسين يعني نادمتين وحديث كان وحا كفهم قرتا وحي وخالد بن وليد مركو دولدي فارس وإذن كمسلمين تكون دقالمان وهذه كيف فارس ما ملاي ويروح دا إذن كمحا إذن سو صار محاربتين رسول خالد وحو داي يعني داد كان محاربتين مركز يعني وداي خالد وحو داي وحا إذن كان وداي يعني إذن يحب الموت كما أنتم تحبون الحياة إذن وحا كان سي إذن كان الله شو جعشين قيرد وجعل لما دقالمي كرو
marka mushkilada ugu weyn muslimiinta oo ku tilmaamay rasuulku waa adduun zamaan ka dhacayso maanta aan la noolayn waaye marka rasuulku wuxuu sheegay inay dhacaan waana dhacday tan aan la noolayn marka yani in waxna dhaho ajis oo dad muslimiinta markano isgargaaridda yaraato oo qof walba mataqaana qowmiyad noqoto rasuulka tabaquaadkiisa hadiisku sheegay laakiin maanta saa noqonay waxaa jira dadka ka caawinaya asbaab dadka inay midoobaan inay awood yeelaan waxaa ka mid ah qofka inuu ilaahay rumeeyo inuu ilaahay xaragiisa isku wada qaato qofka inuu dadka inay midoobaan muslimiinta inay midoobaan waa waajib laakiin maanta maxaa la sameeyay farqooyin aqlaga ka badsan muslimiinta in ururo loo sameeyo oo mataqaana dhaxdooda taasaa keentay maanta qof walaalka inta lagu dilaya maalinta la dilo la baabi'isado maalinta dambaad in adiga kusoo gaarto taasaana dhacday karaamadii muslimiinta qofka muslimka yani helbig iscaawintii meesha ka baxday waan adduun zamaan inay dhacdana waa wax adduunkaan jeclaanay waan waa maasanta cabdicasiisow waa la oran karayaa nacam xamaas inay dhiig usoo bandhigtay nacam awoodeedii ay lahayd nacam oo gudaha ku jiray inay soo tustay talabaad malmaloo ka hor dadka badanka xamaasinta dadka falastiiniintu markay calaw ku hadlayaan waa fasiix talabaad waxaa ka muuqata dad shujaaciyiin ay ka hadlaya ka suqaad wadana joogaan markay hadlayaan waxaa ka muuqda dadka soo hadlayaan iyo ismana waddanka uu siduu yahay waxay soo hadlayaan waxa la moodaa geesinimo ragnimo charismatic nacam soo hadlayaan dad nacam aftahama marka maxaa loo oran kartaa sax waaye geesinimada iyo aftahnimada waaba yani dhulkoodaaba yani ka samaysanoo dadka waxay dhahaan falastiin waa inay ka imaaday falsafa oo xikma diin inay tahay dhulka marka waa dhulkii yani aradii xikmada allah horta hadalkooda inuu wanaagsanaado xikm ku hadalaan dhulkaa lagu tilmaama inay geesi yihiin dadkan waa carabtii kancaaniyiinta iyagoo gaale yihiin baa lagu tilmaamay markuu reer bani israa'iilka kasoo gudbeen nabiyullaahi muuse calayhi salaam lasoo gudbayeenoo kasoo gudbeen Sinai dhulkan oo ilaahay in badan quraanka ku sheegay buurta Sinai intii loogu waxyoonay nabiyullaahi muuse calayhi salaam ay kasoo gudbayeen ilaahay dadkan la dagaalama waxay dhahaan anaga dadkan ma la dagaalami karno adiga ilaahayga la dagaalama dadka ay dhahaan waa dadka ay ka cabsadeen dadka magaalada ma galayno lan nadkhulaha hatta yakhruju fiha ilaa ay ka baxaan ma galayno dadka ay dhahaan ay deganaa dadkan waqtigaas la tilmaama waxa lagu tilmaamaa inay ahaayeen kuwan kancaaniyiinta falastiiniinta ilaahay wuxuu bedelay scenario-gii kuwii bani israa'iilkii waagaas maanta waxay noqdeen kuwa mujrimiina kuwii falastiiniyiintan ilaahay wuxuu ka dhigay kuwa muslimiina geesinimada marka dhaxalna waa u leeyihiin la dhihi karaa waa isla fahanay geesinimo waxay ka imatay ka awowka u imatay geesinimo ay leeyihiin ilaahay ku manaystay diinta islaamka haddaan ku weydiiyo kuwan dhoofay ee qurbaha u dhoofay ee u qaxootiyoobay markay hadlayaan markay jeedinayaan waxaa ka muuqata nacam si quwad iyo awood iyo nacam gudahood waxa ka dhex iftaya awood baa laga dhex arkayna sababta dadkii way horkacayaan way yar yihiin laakiin way ka badan yihiin oo waxaa arkaysaa dad kuwa gaala oo Israa'iiliyiin inay taageerayaanba ay soo jiiteen nacam soo hadlayaan soo argumenteynayaan nacam de hadalkooda marka taa waxay soo saargan inay ka go'an tahay maanta ama bari baan ku hataba in markaa soo isha doonay xeexay dhulkooda waa balan oo inay dhacayso cad oo yani mar ay noqotaba nimantan bani israa'iiliinka dadka waxay dhahaan bani israa'iilta saxab ma ahan kuwan sahyuuniyad dadna waxay dhahaan waa akhwaanul qirada kuwii walaalaha daanyarta la ahaa dada dhaa ada si kasto ahaatee nimantan way ka baxayaan nimankan maanta jooga oo dhulkan intaan dulma xaqiidina qaacid waxaa jirta qof kastoo dulma daa'ima waa baxa يعني الظلم إذا دام الدمر كلمة ابن خلدون يعني الظلم مركز توجوك تنقضه وكي بابي نمنتان واجب ديني أو إني بحان كوي أبجهين إني بحايان وقرانك في سورة إسرائيل وقضينا إلى بني إسرائيل في الكتاب لتفسدن في الأرض مرتين ولتعلن علوا كبيرا ما نقول يعني وحا إلهي قرانك كل شيء إني بخير بني إسرائيل وحا لقوا آمي إني أولك فسادين دونان ولتعلن سرين دونان علوا كبيرا فإذا جاء وعد أولاهما بعثنا عليكم عباد مركب وعدك كود بلنت كود هذا دوما لو صدر دبل حيدا انتي بخت نصر وايه تي عمر بن الخطاب الله وبهذا تن لكن والبهنا ور عدواي فإذا جاء وعد أولاهما بعثنا عليكم عباد لنا أولي بأس شديد فجاسوا خلال الديار وكان وعدا مفعولا ثم رددنا لكم الكرة مر لبعض لعلنا الله marka labaad oo leedin soo celina muslimiinta leeyahay waxa la yeedamo muslimiinta marka la furan doona marka ka fiirso dhulkan Falastiin hooga yar marka dib ugu laabano waa dhulkan oo kana
يعني دول استراتيجية nimantan yahuud way u arkaan جو استراتيجي geopolitic wuu yahay geostrategic wuu yahay صدح وياهي جو ها. استراتيجي جو بوليتيك جو ايكونومي جو wax wal مال حساسية quraankan wuxuu ku tilmaamay baarakna hawla dhulkii la barakay nimantan israailiyiinta oo hadda maanta jooga iyaga dhulkii nabilaahi Ciisa ku soo degi doono nabilaahi Muuse loogu waxyooday oo aaminsan inay ka baxaan rabaan waxay rabaan dhulkan inay iyaga la wareegaan nimantan Falastiiniyiintu way ogyihiin dhulka looga dagaalamay nabilaahi Ciisa ku soo degi doono inay tahay dhulka Masiixiyiinta lagu dili doono inay tahay way ogyihiin labada dhin marka laba afkaarood iska hor imaadsan oo labada dhin dagaalamaysa waxa la lahaa dagaalada adduunka ka dhaca inay wiligoodaba dagaalada waaweyn dhaca bini aadan dhaxmaraba todobadan category todobadan inay ka baxeen todoba gaab oo todoba kolom ma ka baxi karo dagaalka kow dagaal kama baxi karo dagaaladii oo saliibiyiinta nimantii mactableeda loo yaqaanay oo ku soo qaaday direen qarnidii 13 yani dhulkan Falastiin sababta ay soo weeraraan waxa dabada Mediterranean-ka cad inay ka garaabtaan dhulkan Falastiin ku dhigaan reer galbeedkana ay u sheegaan inay Kacbada tahay Baytul Maqdis baleen dambiyiin si looga tiro meesha aad dhahan ay lacag ugu sameeyaan waa dagaal ah dagaalka labaad oo dagaalka inuu ka baxeen la isku raacay waa diinta waxyaabo loo dhinto waa diin dadka u dhamaadaan yani ki shirka wada iyo midka diinta waa dagaalada ugu adag oo dhaaway dagaalada saddexaad inta ugu badan oo todobada aan ka baxeen waxa kamid dagaalada sokay oo dadka shacabka dhaxmaro dagaalka afraad siyaasadda waxa lagu tilmaamaa waa dagaal aan dhiig ku daadayn siyaasadda da maqasho waa dagaal maskaxiyan aan dhiig ku daadayn qofka waa ku farsameysana waa yani maamul waa safar sameysan ada wax kaga qaadana hadaa diido waxa dabayaala tanfiid military executive way ka afraad waa kan dagaalka siyaasadeed way kan shanaad waa dagaal argos qof wax gaarsi argosnes dagaalka lixaad waa dagaal aragta oo yani ideology waxa isku haysta dagaalka toddobaadna kan dhulka waa dagaalka adduunka waxa dagaal ka dhacay inta ma dhaafto hadaa ku qiimeeyno dagaalkii 2022 bishii 3 dhacay oo Ukraine iyo Ruushka dhaxmaray maxaa la isku haystay لتليها روشكا مدحوينها بوتين نينكا اي دهان الكسندر waxa looga daray magiisa ay ilowsanahay لتليهاas ayaa wuxuu dhahay nimantan yani dadkan degan maanta Ukraine waxay gadaan iibiyaan maxaa la lahaa Alexander Dugin magiisa taasoo Alexander Dugin wuxuu dhahay nimantan waxay iibiyaan gamadi adduunka u iibiyaan ana kana gamadiya soo saarna nimantan reer galbeedka iibiyaan ana reer galbeedka iibina ana ka 156 milyan ah nimantan 47 milyan meelaha wuxuu dhahay ummadii ka yar 200 milyan gaarada ay ku yaalaan wax kama goyso nimantan waa inay ana kana soo raacaan qasbiyan waa nimantan inay gacanta ku dhigno nagu soo biiran Soviyetkii waa ay Ruush noqdaan nimantan Europe ta ana kala ganacsano ana ko hal marka aragtidaas waa aragti dhul سليه كر إسرائيل اليهود ما أنتم حي غزو ما أركت اللي أركت الدين طرق دجال أنت سكان بحن وما صرت عبد العزيز waxaan ku soo gabagabeynaa su'aal ugu dambaysa waxa u dhaxeeya kacdoonka ardayda ay ka kacay dhammaan jaamacadaha Turkiga ku yaala iyo kacdoonka ka kacayay dhammaan jaamacadaha ku yaala Yurubta ku yaala iyo USA ku yaala maxay kula duwan yihiin ardaydu waa isku mid waa la dhihi karaa laakiin ardaydan Turki ardaydaas waxyaabo isku mid la dhihi kareen ardaydaas dad muslimiin oo ku jiraan oo kuwa kiiya ku jiro kuwa wax la baranaya muslimiin oo ku jira laakiin kuwa Turkida maanta waxay leeyihiin oo ninkan wax falanqeey dad badan oo wax falanqeey sida ninka oo in badan TV-da habar ka hadla oo mateerar ka mid yahay waxay leeyihiin dagaalka Gaza ka socda dadka Gaza sheegaan dagaalkan qeybtiisa labaad waa Turki waxay leeyihiin dagaalkan scenario wajigiis labaad soo socda aragtida waa in hukuumadda dalka Turki in gacanta lagu dhiga awoodda muslimiinta dadku waxay dhahan khadar Masar iyo Turki waa labada awood ee muslimiinta maanta in la burburiyo Pakistan yani awood waa leedahay laakiin siyaasad ahaan gacan looga dhigay labadan waa in la baabi'iyo leeyihiin marka ardayda waxay kaga gedisan yihiin ka jugraafi ahaan maadaama Asia la isku leeyaalo tada kalena adee Suuri inta laga baxana dhulkana zaid ugu dhow yihiin kuwan saasa ka gelisay waa maasata Cabdi waxa jirta qisina ku gabagabay aan rabo oo isbuugan dhahdis dhacday oo ka sheekeynay nin ay dhahaan Dr. Mahmoud ay dhahaan oo waa la heli karaa oo ka sheekeynaya wiil Gaza lagu dhaawacay oo gacanta ka go'day dagaalkan waxyaabo ku cadeynay xaq nimantan ku dagaalamay gacanta midig uu ku go'ay lugaha asaas ku go'ay hal gacan kaliya soo hartay wiilkaas qaliin uu ku jiray waa la dhagay wax ka sabar badnaan balahan sabara iska sabray
دكتوركي وكشا كان الدكتور كان هو كنت تخصصي دلينيرته عرورته يعني قالينك عرورته كنت تخصصي وهو داي نينا إمادو دا ورادينا نينكا waxaa la magaciisa Maxamed Fooda isma yaqaanaan labadan nin ninkan waa soo cararay uu imaaday wuxuu dhahay yaa way Maxamed Fooda wuxuu tagay gaabtii oo dumarka gaabtii mitaqaana dadkii dhaawacyadii darna meel walba soo maray ninkan wuxuu dhahay intaan aan wax sameynay ninkan intuu imaanay kor ninkan sabarkiisa aamusnaantiisa ka yaabay dhahay kullu ma hadlay saan waay ana ka yaabay dhahay waxa imaaday nin orday ولا دكتور هتا ويدينا دكتور محمد فودة الله متقانا يعني نينك واسكتو عرّا قفل بويدينا مركز والله محمد فودة ونين قال لين كجرو نينك انت جوا نين لوضع لغات كجو انك عم بدي كجو حاجة عن كل إصارته ردقات مركز والله وحا رسالة كأودا رسالة إيجو ديبي رسولك صلى الله عليه وسلم رسالة إيجو ديبي ده وحا أسميس إلهي رسولك نرالك وكان رال نقضين يعني راضيان عنك كلمة سؤال وأنا لا ولا يا أبو النكاس مركن نينك هو الدكتور محمود كان هو داي يعني واحد ليا بالنين كان دكتور محمود ناجي الآن أظنتك ولا الجزيرة تورستي هو داي نين كان يعني السبر كيس كوهر ليا بنا ويعني اللي قامه كوجي حتى محل وفا ما بشارينا يعني رسولك إلى رالا كان رالا كان وغدا وحسن مركن ده كان دجال كذا رب لما أنت مجرمين تنمال نقول درسنا دجال دينه ودجال كوسا بسن عقيدة صحيحة كده قالوا إن تان يعني إيمان بيليهن ده كان فلسطينيين تدت إنه وحمد المنان ميشوا ذا جوجان يقعد الكود اللي قدونتي مركز الجو كحلا الدرا وحكم ده ما حد دجال في الوقت هذا إن تان بربرك دجال الله يسمين ده كده كود جهلاء أو يعني أغانت قلبات تاريخ دب إيه بجري تاريخ أنا دب أجن وحياة ماشي كجر أنا فيرين تذا كانوا وحياة جبين أنا برنامج كه إن أو أنا لسه waxaa ka mid ah dhulkan Falastiin wiligeeda yani ma naqan dawlad oo madaxweyne hebel wiligeeda ma marin yani dawladii Salahuddin al-Ayyubi iyada maamulay wiligeeda yani dhulka istiraatiiji way dawladaha islaamka xukuumay way maamulayeen tii umawiyiintii abbasiyiintii tii ayyubiyiintii tii ugu dambeysay mataqaana Uthmaaniyiintii Turkiga ka baabaaday intaas dhan kora ka maamulaysa sababta mataqaana dhulkan damaciga adduunka dhan ku jira dhulka istiraatiiji adduunka dhan damacsanaa indhaha saas looga haay buugaas marka waa laga ilaalinay ilaa yani khilaafadii muslimiinta dhacday saas gacanta ugu dhahay waa maasanta insha Allah saa ku soo gabeeyna mawduuciina maanta ahayd saa ay ku inta dambe insha Allah assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh